ti wacan oo wanaagsan daawadayaal idii lahaantiin meel kastuwa daafaha caalamka aad ka joogtaan waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida jenal keneli baaxyada geeska qodobada aad kaga bogan doontaan haddii ebweynugu qadarana waxaa ka mid ah maraykanka uu digniinna adag u diray siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulada puntland iyo jubbaland iyo axmed madoobe oo loogu hanjabay in lagu soo rogi doono cunuqabateen ciidamada booliiska dalka yuganda wuu shaaciyey inay qabteen afar qof oo soomaali ah oo walxaaqar xaggeeyay hoteel lagu wado in maalinta beri uu ka qabsoomo shirka golaha wasiirada ee dowladda yuganda wararkii ugu dambeeyey ee doorasho maanta ka dhacaysa magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ethoobiya abi oo ku biiray dagaalka ka soconaya dalkaas isagoona lagu arkay umaha hore ee dagaalka intaas waxayaayaen qaar ka mid a qodobada aad kaga bogan doontaan tibinteena tooska wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida janalkana libaaxyada geeska haddii aad nagu cusubtiyin waxaan idinka codsanaynaa inaad sabskribeka aad noo saartaan barta youtub janalka aad naga daawanaysaann libaaxyada geeska daawada qodobbalbaoo warkan ka mid a aragtidiina ayaad kasoo dhiiban kartaan qaybta hoose kommentiga innoogu reeba waa hagaagaynu ku bilaawno qadar adeega bulshada ma doonaysaa in aad barato qur-aanka iyo culumta islaamka ma doonsaa barto qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo akhiraba ooma u weyday waqti aad ku tagto dugsi ama ubadkaaga aada ku geyso haddaba waalid waxa uu dugsiga al rayaan online kuu diyaariyey hab casri ah oo online ah waxaana kuugu diyaaraa macalimiin saacidaya ubadka haddaanay garanaynin luuqadda soomaaliga maadooyinka dugsiga lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka hingaada carabiga ducooyinka siirada rasuulkeena salaallahu caleyhi wasalam tarbiyada ubadka yaryar sidoo kale xaruntu waxa ay waalidiinta ku nool qurbaha ee aan ku hadli karin afka soomaaliga u haysaa fursad ay ku baran karaan qorista iyo ku hadalka af soomaaliga kama marna barashada xisaabta oo lagugu barayo soomaali ahaan wixii faahfaaheen intaa dheer fadlan kala xiriir alrayaan qur-aan online lambarada shaashada idinkaga muuqda mar kale kulan aaboon saaxiib yaal daawadayaal soolaabasho waaanaynu ku biloawna sida hordhaca warkeenna aada ku daawateen dowladda mureykanka ayaa siyaasiyiinta midooda musharaxiinta mucaaradka iyo maamulada puntland iyo jubbaland waxa ay u direen digniina la xidhiira inaysan qalqalgelin ammaanka guud ee dalka sidoo kalena aysan ka shaqeyn dib-udhac kale uu ku yimaado gidisocodka doorashooyinka soomaaliya sida ilo muhiima ah oo diblomaasiyadeed ay u xaqiijiyeen libaaxyada geeska qoraal ayaa la siya gaadsiiyey xubnaha siyaasiyiinta midooda musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale maamulada puntland iyo jubbaland hoggaanadooda waxaana qoraalkan lagu qeexay in safaaradda dowladda mareykanka ay isha ku hayso dhaqdhaqaaqyada arrimaha siyaasada iyo doorashooyinka waxaana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qoraalka ku wajahnaa looga digay inay qalqalgeliyaan amniga guud ee caasimada soomaaliya waxaase looga digay abaabulka ciidan ee muqdisho ay ka wadaan دولة دمريكا كوحا يسيد دولة سعطا أبابو الكد بسو علين تا عيدام دي مقدشو كاكيستي وحيا بيه آن اوغين اسلامر كان قري تاريق حمدا عصوب اي سوماليا ايا قرال كان لو قد بيه يحبنا ميدوغا مشرحين تا معارد كا وعا سيدو مشرحين تا معارد باقي انا قيان نحنان كا جيد سعط كا لنا شقيان رئيس شاقيا وزار محمد حسين روبلي روبلي waxa uu ahaa hogaamiyaha dhinaca doorashada idinka ayaa aaminay oo ku kalsoonaaday waxa aad qaadateen heshiisyo uu idinsoo hordhigay waad sala afgarateen waa muhiim inaad xilligan dhowrtaan heshiiskaasi soomaaliyana dib-udhac kale oo dhinaca doorashada iyo qalqalgelinta ammaanka uma baahana waxa aan idinkaga digaynaa in aad si toos ah arintandwaa si toos ah aad arrintan ugu lug yeelataan ayaa lagu soo gunaanaday qoraalkan oo sirir ahaa oo loo gudbiyey xubnaha siyaasiyiinta midooda musharaxiinta mucaaradka oo nuqul ka mid ah ayna la wadaageen diblomaasiyiin safaaradda mureykanka ka mid ah geesta kale axmed madobe iyo siciid deni ayaa qoraallo iyona loo gudbiyey waxaana laga dalbaday inay si deg deg ah ay kusoo dhammaystiraan hanaanka geediso codka doorashada ayna bilaabaan doorashada xubnaha golaha shacabka oo ay deegaan doorashadooda tahay maamuladabut juansigaara axmed maxamed islam axmed madoobe ayaa safaaradda maraykanka waxa ay ugu goodisay in cunuqabateen ay ku soo rogi doonto haddii uusan bilaaban amaba uu bilaabin doorashada xubnaha golaha shacabka axmed madoobe ayaa la tuhmaya in uu siciidani uu kala hadlay sidii loo hakin lahaa doorashada waxana labadan maamul dhowr jeer hore lagu dhaliilay inaysan daacad ka ahayn arrimaha doorashooyinka soomaaliya axmed waxa aan kaaga digaynaa in aad ka shaqayso mar kale iyo kala tag dadka jubbaland ah waxa aan sidoo kale kaaga digaynaa in aad farageliso hanaanka geedisocodka doorashada guud ee soomaaliya iyo tan jubbaland ka dhacaysa waxaynu kaaga fadhinaa inaad qabato doorasho ku salaysan cadaalad ma oggolaan doonno in aad kuraasta qaarkood aad u xirto dad adigu si gaar ah aad u doonayso amaba aad u danaynayso safarkaagii garowe waxa uu ahaa mid ay isha ku hayso safaaradda waxaase xogaha aan helna y xaqiijiyeen in aad saciidani kala hadashay arrimo la xidriidha in dib loo dhigo doorashada haddii taasi aad ku dhiirataan si gaar ah dwaxa aad mutaysan doontaa cunaqabateen dhinac walbo ah oo ay si deg deg ah saaxiibada beesha caalamka ay safaaraddeenna ay la kaashan doonto ayaa lagu yidhi qoraalkan la gaarhsiyey axmed maxamed islaam axmed madoobe deni iyo madoobe ayaa loo arkaa caqabadda keliya ee markan ku hor gudban hannaanka geediso codka doorashooyinka iyadoo si guud maamulada kale ee dalka ay soo magacaabeen kuraasta ugu horreysa ee doorashadooda la qabanaya balse waxaa keliya harsan waa jubbaland puntland iyo maamulka hirshabeelle oo lagu wado in saacdahaas oo aadan ay si rasmi ah ay ugu dhawaaqaan kuraasta ugu horreysa ee doorashadooda la qaban doono digniintan cusub ee safaaradda mareykanka ka soo baxda ee ku wajahan midowda musharaxiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale maamulada puntland iyo jubbaland ayaan la ogeen waxa ay ka beddeli doonto dadaalada ay ku doonayeen dib u dhaca kale oo doorashada soomaaliya lagu geliyo awaxaase arrintan loo sababeynayaa inay tahay mid maamulada puntland iyo jubbaland ay doonayaan inay hirgeliyaan hanka sicidani oo ah in uu noqdo mid ka mid ah musharaxiinta ugu saameynta badan ee u tartamaya kursiga ugu sareeya ee dalka ee villa soomaaliya afar qof oo soomaalia ayaa dowladda yuganda waxaay qeexday inay ku qabteen waxyaabo qarxa uu ay geeyeen hoteel lagu wado in maalinta beri ah uu ka qabsoomo shirka golaha wasiirada dalkaasi booliiska uganda uo wado howlgallo kadib qaraxyadii toddobaadyo ka hor ka dhacay dalkaas ayaa sheegay inay xireen afar qof oo soomaali ah oo walxaa qarxa keenay hoteel lagu wado in toddobaadkan uu booqdo madaxweynaha dalka yuganda iyo weeri musevani afhayeenka booliiska dalka kenya friet waa afhayeenka booliiska dalka uganda friet ayaa waxa uu sheegay in walxaha qarxa lagu qabtay baaris lagu sameeyey baabuur yaalay hotel sperk oo ka mid ah hoteelada uga casrisan ee ku yaala gudaha dalka uganda kooxda wadajirka ah ee kahortagga argigixisanimadu waxa ay gacanta ku hayaan afar qof oo soomaali ah waxaana sidaasi yidhi afhayeenka booliiska dalka uganda oo la hadlay wakaaladda wararka a f b hotelka nacaanka ah oo horey uu u martigeliyey kulan madaxeedyo ayaa waxaa lagu wadaa in khamiista maalinta beriya lagu qabto kulanka golaha wasiirada oo uu shir guddoominayo madaxweynaha dalka uganda yuweri musevani booliiskama shaacin magacyada soomaalida la xiray ee dalka uganda lagu qabtay booliiska yuganda hayaa adkeeyey amniga dalkaas kadib toddobaadyadii tegey markii qaraxyo is-dabajooga ah ay ka dhaceen dalkaasi uganda waxaase qaraxyadaasi mas-uuliyadooda sheegtay kooxda daacish qaraxyadan ka dhacay dalka kambala ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uganda waxay ka mid tahay dowladaha ay soomaaliya ka joogaan ciidamada ku howlgala magaca amison markan hadii aynu eegnan magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ayaa lagu wadaa in maanta lagu qabto doorashada laba kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalkaah ee soomaaliya doorashada golaha shacabka ayaa maanta lagu wadaa in ay ka bilaabato magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug halkaas oo lagu soo xulayo laba xildhibaan oo dooran sidaa wararku ay caddeynayaan maamulka guddiga doorashada galmudug ayaa sheegay in laba ka mid a shantii kursi ee khamiistii hore la iclaamiyey ay maanta ku dooran doonaan ergo magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug labadan kursi ayaa kala ah hoob lix iyo labaatan iyo hoob boqol iyo afar waxaana sidan aan xogta ku helinno kusoo bixi doono yuusuf geelowgaas oo cidna aysan kula tartami doonin kursigan halka hoob labaatan iyo lixna uu ku soo bixi doono mahad cabdalla cawad oo la aaminsan yahay in kursigan loo xiray waxaase jirin cid la tartami doonta axmed aadan safiino afhayeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa dhankiisa sheegay in labadan kursi ay soo dhammaystiri doonaan amaba ay soo dhammaystireenba diiwaangelinta musharaxnimada ku tartamaya weliba ergada wax dooranaya ayuu sheegay in la tababaray oo ay tababar qaateen siduu hadalka u dhigay axmed safiina ayaa waxa uu sheegay in musharaxiinta u taagan labadaasi kursi ay ugu baaqayaan in sagaalka subaxnimo ee maanta ay soo xaadiraan howlka doorashada ah ee magaalada dhuusamareeb sida lagu qeexay qoraalkan uu la wadaagay warbaahinta ugu dambeyntiiin ra-iisal wasaaraha dalka ethoobiya dhoctar abiy axmed ayaa ku biiray dagaalka ka soconaya dalka iyo weliba ethoobia waxaa sii kordhiya digniinta caalamiga ah ay ku aadan in laga baxo magaalada adis ababa ee caasimada dalka ethoobiya xilli ay ku soo dhowaanayaan mucaaradka dalkaas isku baaystay sidii gebi ahaanba looga taqlusi lahaa hoggaanka madaxraiswasaaraha dalka ethoobiya dhagtar abiy axmed abiy axmed ayaa shalay waxaa warbaahinta ay soo bandhigeen sawiro muujinayo in si toosa ugu biiray dagaalka lagula jiro kooxda t b l f ciidamo gurmad ah uo ka kala yimid maamulada dalkaasi ayaa waxay ku biireen dagaalka ka dhanka kooxda t b l f iyo jabhadaha kale ee ku boobay sidii gebi ahaanba xukuumadda abiy axmed daaqadda ay uga saari lahaayeen xaaladda ethoobiya ayaa waxa ay tahay mid indhaa lagu wadahayo waxase lo ogeen waxa ay ku dambeyn doonto ethobiya balse mucaaradka iyo kooxda t b l f oo iskaabaya oo jabhado fara badan ah ayaa ku hanweyn in abiy axmed ay ka saaraan caasimada dalka ethoobiya sababana gacanta ay ku dhigaan abiy ayaa dhinaciisa waa juhdi badan ku bixinaya sidii mucaaradka iyo sidoo kale t b l f ba ay gebi ahaanba uga cerabtiri lahaayeen dalka ethoobiya saaxibada qiimaha badan wararkii ugu dambeeyey soomaalida general kaneli baxydageeska aad ka daawaneysaan waa ynagay intaaad ku mahadsantihin daawashada warkan midkiisa xiga inta aynu dib u kulmi doonno akhyaarta qiimaha ay kadarinta naga mudano waxa aan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad